xarunta degmada xamar jajab ee gobolka banaadir ayaa galabta lagu qabtay markii ugu horeysay tartanka ciyaar dhaqameedka oo ay soo agaasimeen xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaar dhaqameedka waxaa goobjoog ka ahaa goobta lagu qabanayay ciyaartani mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyso gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka gudoomiyaha degmada xamar jajab ee gobolka banaadir gudoomiyaha xiriir dhaqameedka iyo mas'uuliyiin kale ugu horeen Saciid gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaar dhaqameedka ayaa ka warbixiyay tartankan xiisaha badan hadana xiriirka ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed waa wax ku cusub dalka waa waxaan rabno in maaratay meel walba aanu gaarsiino ama ha noqoto laanta ha noqoto ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto waana ciyaaruhu waxay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore wax laga yaabaa in loo baahdo meel weyn ama dadka ciyaaraa dad gaar ay noqdaan ciyaarahan waxay kaga duwan yihiin guri kasta qof kastoo jooga ha yaraado ha weynaado waa wuxuu ciyaari karayo dhinaca kale gudoomiyaha degmada xamar jajab mucaawiye muudey ayaa soo dhaweeyeen degmada xamar jajab lagu martigeliyo markii ugu horreysay tartanka ciyaar dhaqameedka runtii barnaamijkan degmada xamar jajab maanta lagu qabanayo wuxuu noo noqon doonaa barnaamij hormuud u noqda barnaamijyada isboortiga oo aan filayo inta badan dhallinyaradu aad u xiiseeyaan haddana barnaamijkan uu yahay barnaamij sidiisaba inta badan dhallinyaradu ay jecel yihiin laakiin ay waayeen garab waxaan rajaynayaa xiriirka isboortiga dhaqanka Soomaaliyeed oo aan kula dardaarmayaa inuu noqdo barnaamijkan mid ay dhallinyaradu dhan iskugu xirmaan min gobol ilaa iyo xaaliyarada magaalo ugu dambeen gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir marwo basma caamir jakati ayaa u mahadcelisay xiriirka Soomaaliyeed ciyaar dhaqameedka maamulka degmada xamar jajab oo soo abaabulay ciyaartaaneetina aadaan ugu mahadcelinaa dhallinyaro aad iyo aad aad u mahadsantihiin sidaa u soo bandhigteen xirfadihiina kala dubanaa ciyaaraha kala dubanaa aad iyo aad inaad u xoojisaan maalin walbana sidaas isboortiga aad u xoojisaan ciyaaraha hiddaha dhaqanka u xoojisaan dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa ee mar walba loo taagnaa inaad kaalinta ugu horeeya ka qaadataan dhallinyaro sidaad u soo bandhigteen waa idinkaga mahadcelinaynaa anoo codka maamulka gobolka banaadir ku hadlaayo tartanka ciyaar dhaqameedka ayaa galabta lagu qabtay markii ugu horreysay taariikhda dalka iyadoo degmada xamar jajab lagu martigeliyey